بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي مركه هره وحن كبرينا ويديسان النواة مالين خير بضن وعشان يتوبان كيبشا شبعان إلهي وحن كبرينا عبد الناصر وشندي كورابيو عبد الناصر قعانك حقدران بعد الشي عبد الناصر ديل كيسو وكدران يهي ديل كي كدعي شري هرقيسا يسو مالي لان الدولدي محمد سياد بالرأي كو سمايسي ee wadareedka aha kani uu ka foolxun yahay marka xaqiiq lagu hadlayo aan been la sheegay waayo wuxuu uga foolxun yahay nin shaqala oo heer caalamiya ama muqdisho meel walba hargeysaba waa laga shaqeysta oo shaqadiisi dadkiisi iyo ubadkiisi iyo xaaskiisi u hoogsanaya in loo diro ujeedo oo naftiisa u waayo laga leeyahay arintaasi waxay tilmaamaysaa arin ka xun او فولحن او قراد او غيبي كرتا هيرتان يو يو نعيب يحمان غاب كلو دي لباي سغونا كسي فولحما او ها رقو حبادين لغو لفتو وقيا لكن غاب كلو دي لي وحا يدغاب فولحن انت قل كيسي لغو سو قلي ان لغو حيتيو محاها دبال لو دي لبا تالا توغا مدلين oo gaadmo laguma dilin godobna looma dilin waxa loo dilay ujeeddo way soo bixi doontaa ujeeddada loo dilay waa iska iman doontaa bannaanka iman doontaa laakiin wuxuu maan u sheegaynaa dadkii ka dambeeyey inaan la iskaga hadhi doonin arrintana aanay meel fadhiisan doonin ciddii samaysayna ay iman doonto dhiig iyo xaquna ma qarsoomo markuu cadaadana ama dal ha galo ama kooxi ha gasho ama ha galaan ama dowlad ha gasho ama urur ha galo ama qabiil ha galo cid kasta oo dilka u geysatay dil wadareedka geysato ka dambeyso lahayd falkaasi loogama hadhi doono waa lagula xisaabtami doonaa isagana waxaan ka barinaa ilaahay naxariisti ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka soo jeeday iyo muusena ilaahay samariye mana ka siiyo ilaahay somalilan samariye mana ka siiyo ilaahay gobolkan iyo magaaladan gabiilena samariye mana ka siiyo dhammaantan samariyena ka siiyo waxaan u sheegaynaa dadkii ka dambeeyey ujeeddadii kasta ha lahaadaan way iska soo bixi doontaa wuxuu maan u sheegaynaa arrintaa inaan laga hadhi doonin intaas maan u sheegaynaa salaamu calaykum waraxmatullah. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121